waxa ugu dambeyntii la soo saaray qaybtii afraad ee sahanka nolosha, waana qaybtii ugu xiisaha badnayd ee abid la soo saaro. Madaxa burcad badeedda wuxuu damac ku abuuri doonaa abshir tolow abshir yare ma ku dhici doonaa dabinka loo maleegay. Waxaan rabaa inaan noqdo duuliye ee sidaada oo kale burcad badeed ma noqon doona. Waxba uma arkaad middaas, laakiin soo ma ogid si aad duuliye u noqotid waa inaad iskuulka dhammaysaa. Sidee iskuulka ku dhammayn doontaa haddii aanan haynin lacagta iskuulka? Lamaanaha jacaylka ee ka soo kala jeeda laba qabiil oo kala duwan ee kalkaaliso Maryam iyo Duuliya Cali waxay sii wadi doonaan inay u dagaalamaan hanashada jacaylkooda. Tolow ma ku guulaysan doonaan inta lagu guda jiro qaybtan riwaayadda? Waa tan hadyada qaaska ah ee loogu talagalay kalkaaliso Maryam, kala timid Duuliya Cali. Waad iga xishoosiinaysaa, ma kaa dhabaa Cali? Dirir wuxuu khaatiyan ka taagan yahay oo uu u dulqaadan la'yahay Mooge. Oo maxaan mahadsanid kuu dhahaa Mooge? Adigu waxaad tahay saxtisaan ah, waxaan awoodaa in aan mar kale ku xidho oo aan kugu celiyo xabsiga. War mahadsanid idhowaryaa. Ha moogan waxyaabahaas xiisaha leh oo dhan oo ay ka kooban tahay qaybta afaraad ee sahanka nolosha laga bilaabo maalinta Jimcaha ee 10ka bisha Luuliyo, saacaddu marka ay tahay 2:00 galabnimo, iyo ku celiska isla qaybtaasi oo soo geli doonta habeen kasta oo Sabtiya, saacaddu marka ay tahay 9:00 fiidnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe, iyo raadiyaha SBC. Nagala sooco Facebook-ga, ciwaankeennuna yahay Sahanka Nolosha. Waa inoo iyo markaas.